makiin ama bagbagley marka aad maqasho. Waxaa laga yaabaa in aad soo xusuusato mida shiida cajiinka, soorta, iyo kuwa kale. Waxaa laga yaabaa in aad weligaada arag ama aad maqal. Bariiska ayaa lagu shiidaa makiin, ma ahan mid laga keeno dibadda, ee waa mid lagu beero kana baxa magaalada Jowhar, waxaana inta badan reer Jowhar ay ugu yeeraan bariis baarow. Kala saarida boorashka, bulka, iyo bariiska ayaa xilligan ku guda jirta, waana midda ay ku mashquulsan yihiin kooxdan. Waxay kala socday bariidka qubkiisa iyo Cabdullaahi Cumar Xaafow waxa uu ka sheekeynayaa qaabka loogu soo guro beeraha ka hor inta aan la keenin makiintan. Warshadan waa warshadii bariidka. Waxay kala socday bariidka qubkiisa iyo xabadihiisa ay kala socdaan. Bariidka waxaa laga tacbiyay beeraha oo gobol Shabeelle dhexe magaalada Jowhar nabaaxigiisa laga tacbiyay. Bariidka markii oo la tacbo wuxuu ku yaalaa geed uu ku yaalaa. Geedka waa la shafaa naagaa la geenyaa. Naagaa dhulka dhigaya geedka. Naagaa markay dhulka dhigaan nimana loo wacaa, nimana inaad ulul u qaataan aad simcaayo. Kadibkeeda waxaa lagu shubaa jawaanyo. Jawaanyo halkaasaa lagu soo tolaa, gaariyaa la soo saaraa, makiintaa la keenaa. Makiintaa lagu shubaa, makiintaas markii lagu shubo. Makiintaas waxay kala soocaysaa qubka iyo xabadda. Ay kala soocaysaa, waxay ka dhigaysaa mid oo cad eh. Qubkan dhinacay u soocaysaa oo kala tuuraysaa. Makiinta bariidka waxay u kala soocaysaa. Marka koowaad waxay ka ridaa qubka koowaad ay ka ridaa oo weyn. Marka kaleento waxaa ku jira qubkaas markii qubka ka ridaa qub kaleento oo adiga oo cadaan oo ka dhigaayo aan ku yaalo. Qubkaas oo cadaanka ay ka meereysaa waxay ay ka dhigaysaa qub oo micnaha oo nadiif oo sida oo karsan camal u cad. Saleemaal Xuseen Cali ayaa dhankiisa ka waramaya noocyada uu u kala baxo bariiska. Bariiska qaybtan koo oo iyaar ah oo kuusi iyaar ah. Markii warsa socdo waxaa ku jira qaybta koowaad, waxaa leedahay tawku. Qaybta koowaad waa Soomaali. Saaro wakiyay. Marka uu qaybta labaad soo maray saan waay taamiin baa la shira. Shira oo taamiin wiraay. Marka bariiska saan waay inuu isa Jowhar ka baxay. Waa beeraha ka baxay weyn. Kabraa Jowhar ilaa uu baa maatay. Bariiska hadda wuxuu ku baxay Buulax Madiyow. Waa ma qadna. Bariiska wuxuu ku baxay Buulax Madiyow hadda shido hadda soo baxay. Aadan Saalax waxa uu dhankiisa sheegayaa farqiga u dhexeeya bariiska dalka laga beero iyo midka laga keeno dibadda. Kan oo dalkaina ka baxa nafaqadiisa ee si fiican u sareysa oo nafaqo uu leeyahay cunugii markaas oo la siiya kasta waa laga dareemaa camal eeley. Kan oo dalka oo korkii imaadana ilaa kumdana nafaqadiisa waa yartaa cankee awuurkiisa hadda manuubad waa duwaya. Ridwaan Cabdifataax oo ah milkiilaha makiintan ayaa sheegay in makiintan laga hirgeliyey gobolka Shabeellada Dhexe 2009kii. Bariiska ay soo saartana loo qaado gobolada dalka 2009kii laada oo ay ka shaqeynaysaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Bariiska soo saartana waxaa loo dhoofiyaa gobolada sida Muqdisho, Boosaaso, Beledweyne ilaa iyo gobolada Soomaaliya oo dhan. Bariiska waxay u kala baxaan bariiska noocyadan oo kale ilaa bariiska kan oo kale aad ma shiidno ilaa iyo bariis dayd oo aragtay. Laakiin bariiskaas uu shiidan yahay middeeda kale qubka bariiska oo keena waa la soo dhaweynaa waa loo shiidaa. Warshadda waxay u kala bixinaysaa saddex nooc boorash iyo bul iyo bariis saddex qayb oo kala saaray. Ma fahantay? Bariiska cadka way sii bixinay. Bariiska cadka waxaa lagu shiidaa loorkii 35,000. Boorashka waxaa la gadaa loorkii $10. Bulkan caadi waa iska bixinay. Bulkan waqtiyada roobka waxay leedahay oo kale xagaag oo kale ayaa dhulka la siiga shaqtaa. Ma fahantay umaleynaa? Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arki, Warbaahinta City, Jowhar.